waa hub culus gaadiid dagaal ciidamo aada u fara badan saanad milatari iyo sidoo kale agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga maamulka s n m oo lagu soo dhoweeyey magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool taas oo guul weyn u ah ciidamada xaqudirirka ah uh, ee s c iyo sidoo kale dadka deegaanka qeybo badan oo ka tirsan saadkii ciidamada maamulka s n m hubkoodii iyo sidoo kale gaadiidkoodii dagaalka ayaa si toos ah agaasimuhu u la soo galay agaasimaha ayaa waxa uu hogaaminayay islamarkaana uu ahaa agaasimaha guud ee ku magacaaban wasaarada gaashaandhigga maamulka s n m halkaas oo ah meesha inta badan laga go-aamiyo hubka saadka ciidamada gaadiidka dagaalka awoodda milatariga iyo wax walba oo la xihiira waxa uu la socday guud ahaanba qorshayaasha kala duwan ee s n m ay ku wajahayaan dadka deegaankiisa oo magaalada laasxanood ugu horreyso waxa uu u dulqaadan waayay dhibaatada deegaankiisi uu wajahayo waxaana uu qaatay ugu dambeyn go-aanka ah inuu soo afjaro wax walba oo la xiriira nidaamkan s n m iyo in uu si raaxaleh usii joogo deegaanadiisa waxa uu qaatay go-aan kama dambeysa oo ah in meel looga soo wada jeesto nidaamka s n m iyo sidoo kale kasii shaqeyntiisa guud ahaanba deegaanada de s c taas oo ka dhigan in xaalada si toos ah oo u farageliyey waxa uu kala soo goostay ku dhowaad sideed gaari oo ah kuwa dagaalka sideedan gaari ayaa todoba kamida waxaa saaran hub iyo sidoo kale qoryaha waaweyn ee dagaallada loogu talagalay halka midna uu isagu uu isticmaalo oo wato waxaa sideedan gaari hubkii saarnaa alaabihii iyo adeegyadii kala duwanaa ama agabyadii dagaalka loogu talagalay iyo ciidamo isaga si gaara uga amar qaato oo wataaba ay lasoo galeen goordhaweyd magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool saraakiisha ciidamada xaq-udirarka ah ee s c ayaa si weyn usoo dhaweeyey waxaana dhagihiisa lagu shubay rasaasta dhacaysa xabadda dhacaysa iyo sidoo kale madaafiicda ay ridayaan ciidamada s n m ee ku godoonsan godadka iyo boolaha gudaha saldhigga go-jacdi taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira iskudayada iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee nidaamka s n m ay doonayaan in ay ku wajahaan guud ahaanba xaalada deegaanada s c arintaas ayaana u muuqata in gebi ahaanba ay soo afjarantay muuqaalka la arkay iyo sawirada ashqaraarka leh ee laga soo qabtay gudaha magaalada laasxaanood iyadoo gaadiidka dagaalku ay isdaba taagan yihiin ciidamadii ugu badnaa s n m ay kasoo goosteen bulshadu ay soo dhaweyneyso ayna tageen taallada shuhadada waxay ka dhignayd in wadna go iyo wadna xanuun ay ku tahay nidaamka s n m iyo sidoo kale cid walba oo kasoo horjeeda jiritaanka s c waxayna arintan u muuqataa inay markaan noqotay qadiyad weyn oo gaartay guud ahaanba qaramada midoobe madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaalia iyo garaadada ayaa si iskumid ah usoo dhaweeyey dhammaanba warkii iyo warmurtiyeedki kasoo baxay golaha amaanka ee qaramada midobe waxaana warmurtiyeedkan si toosa usoo saaray madawenagolaha ammaanka e qarmada midoobe oo kasoo jeeda wada mrkaasairamaaio إن لما هران أي تهي إن لا إلاليو لا أقون لا نسو من نمدا ودى شركة يا سيدو الصوماليا وحي ماشا كسارين وحلي راه الصومالي لان يا شريتان كان نظام كبح أو أجاس كشقية وحي الصومالي لان كسو قادين سيدا ما مول كوبلا ده كونفورغال بيت بنتلان هيرشابي لجل مدوك يا شوبلا تاسو أي in, Qunayyan, das, lan, in og anod, galadan, ay la mid noqonayaan dowlad goboleedyadaas waxayna ugu baaqeen maamulka somalilan in ciidamadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugala baxo guud ahaanba magaalada laas caanood iyo agaga kala duwan ee dagaaladan ay ka dhacayaan taas oo sababtay in nidaamka s nm uu si weyn uga caroodo warka balse warkan waxaa durbad soo dhaweeyay si deg degana go-aanka uqaatay soo dhaweynta ah xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana waxaa dhagihiisa iyo qalbigiisaba warkan usoo jeediyay kadib marka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay si toosa ugu nuux nuucsadeen in ay mar walba ixtiraamayaan midnimada calanka qarannimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed arrimahaasoo dhan ayaana wadna qabad ku ah nidaamka s n m soo dhoweynta degdegga ah ee madaxweyne xasan sheekhna waxay ka dhigan tahay in mar kale ay noqonayso waran wadnaha looga ligligay dhammaanba s n m iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saameynta kuleh arintaas oo u muuqata inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saareysa waxwalba oo la xiriira nidaamka s n m iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa deegaanada s c waxaa sidoo kale arrintan iyaguna ka hadlay mar kalena xaalada kusii xumeeyay s n m garaadada deegaanada s s c garaadadu war-saxaafadeed ashqaraar leh oo ay soo saareen islamarkaana noqday mid si weyn loo hadalhayo ayay si qayaxan oo biyakama dhibcaan ah u taageereen warka kasoo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxaana garaadadu ay sheegeen in la joogo xilligii dhammaan dunidu ay usoo jeesan lahayd in ay aragto in maamulka s n m uu yahay maamul, maamul argagixiso ah gacan saar laleh al-shabaab isla markaana taageero daacish sidoo kalena si weyn uga qeyb qaata waxyaabaha kala duwan ee nidaam darida amni darida iyo guud ahaanba dhibaatooyinka ka dhaca gudaha soomaaliya arrimahaas ayaana ka dhigan in si weyntani ay ugu gogolxaarayso in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo caqabad iyo culays ah iyadoo si guud meesha looga saarayo dhibaatooyinka goonida ah iyo tangaarka ah ee ay wajahayaan nidaamka s n m ayaa waxauu ku jiraa maalmihiisii ugu adkaa waxaana si adka. toosa ay dhammaan dhinacyada u qaadanayaan go-aamo lama horaan ah iyo e tillaabooyin u muuqda inayyihiin kuwo meesha ka saaraya dhammaanba caqabadaha iyo colaysyada gaarka ah ee taagan nidaamka s n m ma jirto wax uu haray waxaa ku dhacay afar iyo labaatankii saace lasoo dhaafay dhowr jug oo isxixigta welina waxaa ku socota rasaasta ciidamadooda iyagoo aan wax ay ugu gurmadaan hayn qaramada midoobay ayaa soo saartay go-aankan halista ku ah jiritaankooda dowladda federaalk soomaaliya ayaa mar kale wadna qabad ku noqotay oo soo dhoweysay garaadada ayaa si qayaxan usoo dhaweeyey oo mar kale waranka ku ligligay waxaa sidoo kale kasoo goostay islamarkaana ciidamadii ugu badnaa i gaadiid iyo hub la soo goostay agaasimaha guud ee agaasimihii guud ee wasaarada gaashaandhigga nidaamka snam waxaa sidoo kale uga sii daray in xabaddu ay xilligan ku socoto saldhiga gooja cabde iyo ciidamadooda ku goodoonsan gudaha saldhigaas boolaha iyo godadka ku jira oo aan haysan meel ay ciirsadaan taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa waxwalba oo la xihiira nidaamka snm iyo sidoo kale ka sii shaqayntiisa deegaanada ss waxay arinta u muuqataa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso nidaamka snmnaah waqtigiisii iyo waayihiisii ay sii dhammaanayaan taasoo bannaanka keenaysa sida culaysyada gaarka ah ay u dulhoganayaan meeshana looga saarayo guud ahaanba nidaamkooda jiritaankooda sii shaqayntooda iyo wax walba oo la xidhiira nidaamka snm hadda waxa uu maraya halkii ugu dambeysay muuse biixina ma jirto wax go-aana o iyo tilaabaah uu qaadan karo si walba ayuu u fashilan yahay ma jiro wax wado ah u u furan waxayna xaaladdu u muuqataa in ay faraha kasii baxayso nidaamka snm waxauu ku jiraa maalmihiisi ugu dambeeyey maalmihiisi ugu adkaa maalmihiisii ugu xumaa iyo sidoo kale mid ka mida maalmaha ugu liita ee nidaamkan uu wajahayo warqabad t v ayaana idiin soo gudbin doona warar kasoo kordha dagaalka sida tooska u soconaya khasaaraha la gaarsiiyo esnam iyo jabka xoogga leh ee soo gaara